الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلوات الله والسلام عليه أما بعد فيا أيها الأحبة الكرام أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد التحية وحررنا إن شاء الله تعالى وحير موضوع كسابسا فضلك وليهي صلى النبي عليه الصلاة والسلام نبينا محمد صلوات ربي وسلام عليه صلى جيسا يبدين تيدا فضلك لغيه لأينا وحير اسكاشن نمانت ما دام ايتاي يومك أيامتا أسبوع مانتي سيدك وأهيد يوم الجمعة إلهي سبحانه وتعالى وحليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بعد قوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إخوة الأعزاء نبي عليه الصلاة والسلام حديثك صحيحها وإمام الترمذي أورنا هي نوحها نبي سعد لحمر كي تهمين كي يستاجر عليه الصلاة والسلام كان النبي إذا ذهب ثلث الليل يقوم فقال أيها الناس اذكروا الله جاءت الراجفة تطبعها الرادفة جاء الموت بما فيه مركي النبي عليه الصلاة والسلام همين كي ثلث الليل كسل قال أيو استاجر مركي سوحدي شرددو إلهي حصى فضي ككع كبعدنا نن صحابي أبي بن كعب الليجري رضي الله عنه وأرضاه أيا ويدي النبي عليه الصلاة والسلام مركز وحي يا رسول الله إني أكثر الصلاة عليك وحام بديا صلي أيام بديا صلاة ومعنى الدعاء سلقض أيتهي دعاء هذا صلي النبي أيام بديا فكم أجعل لك من صلاتي صلي أيها أن دعاء أن بدنا هيو إمي سعدين كوية له وقتي أيوه مركز وحي يري أجعل لك الربع مركز النبي وحي عليه الصلاة والسلام ما شيء تأويل واحد دونت سمه أنت دونت كيان مركز وحي يري أجعل لك الربع ربع أيام كوية له دعاء إذا أفر ملا ما كان أريد ملك مدا أي أنا كوا خاصية له صلى جان كريه يوم مركز النبي وحي عليه الصلاة والسلام ما شيء تأ وإن زدت فهو خير لك واحد دونت سمه حدا زيادة سن خير بيكون قنيس النبي عليه الصلاة والسلام مركز كوس علي وحير أجعل لك نصفه بربان كغير له يوم الله ما ملاد مركز الله ديجو أيان ملك مذا ذي دعاء أنا كير له النبي عليه الصلاة والسلام ساس كوير النبي وحير ما شئت وانزلت فهو خير لك أنت دونت حدا زيادة سن خير بيكون تهوي مركز وحير أجعل لك الثلثين أجعل لك الثلثان وحن كوير له يا صدح ملاد مركز الله ديجو الله كم مذا أيان وقت معناه دعاء ذي ذي كوير له يوم نبي وكل علي وحي لما شئت وانزلت فهو خير لك انت دون تكيل هذا زياسين خير بكوته نبي عليه الصلاة والسلام مركز وحي أجعل لك الصلاة كلها صلاة إذا أمان تيد وعد إذا أن أذيك أيام كوية له نبي عليه الصلاة والسلام مركز وحي إذا تكفى همك ويغفر لك ذنبك هذه أساس ما يسيد همك وحلا لحك مرشنا يا الدنيا ممتي ذا يا آخرة إلهي وكا كافنا سبحانه وتعالى ويغفر لك ذنبك ذنبك كان إلهي وكو دافعه والله هذا مهم سنة الدين الرديوه وحلق إلا يصلي النبي عليه الصلاة والسلام صلي النبي فوائد بذنب الله إن شاء الله تعالى مرقارا كذلك دونا لكن وحوه وحو النبي أغبي شاري نكاس هموم تيسا إلهي إنه كفه إذا هو كافنا ذنبك سنة إلهي دافعه سبحانه وتعالى آياتي عن كفر فرطي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إلهي سبحانه وتعالى مؤمنين توحى أمري النبي أيكو صليان وسلامان مركي ونفتي سا إلهي سبحانه وتعالى يا ملائكتي وتلمامي إن النبي أيكو صلينا عليه الصلاة والسلام وشرف إلهي سبحانه وتعالى النبي فضلك سي كمالك سوكو عدينا يوي إلهي يا ملائكتي سا أهل السماوات العلى أهل العلى سنوات كسراء أهل كيسة وإلهي كس معنا يا ملائكتي ساس ما كس لنا النبي عليه الصلاة والسلام أذنكو
dadka caalamu sufla ahna nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam salaamana saas wey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku yidhaahsanaa saxiix ah man sallaa calaya salaatan sala allaahu calayhi biha cashra wey qofkii hal salaada igu saliya ilaahay subxaanahu watacaala 10 jeer ayuu ku salinayaa wey 10 jeer ayaa ilaahay u jibaarahayaa ku salinayaa wey daatadaada iyo magacaaga iyo naftaada ayuu ilaahay kugu salinaya subxaanahu watacaala wasalaatu min allaahi raxma waalbaraka wa faydu lanwaar salaada ilaahay xaggiisa ka aatana waa naxariis qofkaas ilaahay u naxariisanayo waa barako ilaahay u barakaynayo waa nuur ilaahay u nuurinayo subxaanahu watacaala qofkaas waa naxariis nin sheekha hadda ka hor waxaa la yidhi meeshaas saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas intuu maqlay ayuu wuxuu marahayay meel bahgooye ah wey markaas wuxuu arkay dad meel horan oo bahal libax ah u cayrsanaya wey markaas wuxuu yidhi maxaa ka cararaysaan markaas aliyo bahalkan aan abuursanayo libaxan aan caadi ahayn waddanka jooga markaas wuxuu yidhi iska dhex mara aliyo asugu waa la weydiiyey waxa la yidhi maxaa samaysay wuxuu yidhi sallaytu calaa nabiyi sallallahu calayhi wasalam nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku saliyey maxay nabigu asaa yidhi man sallaa calaya salaatan sala allaahu calayhi biha casharaha qofka hal sali igu saliya 10 jeer buu ilaahay ku salinaya saliga ilaahayna wuxuu waa raxmad iyo naxariis marka waxaan dareemahay uu yidhi haddii ilaahay naxariista igu soo degayso inuu ilaahay dawaagaas iga nabadgelinahay wey saasaan wuxuu marka ilaahayna iga nabadgeliyey subxaanahu watacaala marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaa'id badan buu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiidka nabigu ku yidhi akthiru salaata calaya fa ina salaatakum calaya maqfiratun lidunuubikum wey saligayga aniga ay ugu salinaysaan badiyuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa yeele saliga ay ugu salinaysaan adiga waa idin dambidhaaf wey qofku dambidhaaf ayuu ka helayaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale uu yidhi man qaala xiina yasmacu nidaa qofkii naadada markii uu maqlo yidhaahda macnaha wixii uu muadinku leeyahy oo kale yidhaahda wey allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allahu kadaba dhaha kabacdina uma sa'ala allaaha liya alwasiila wey ilaahay markaas kabacdina aniga wasiilo darajada la yidhahda iyo su'aala oo yidhahda allaahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati sayidina muxamedin alwasiilata walfadiilata wa darajata arafiicata alcaaliya qofka saas yidhahda xallat lahu shafaacati nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadayda u waajibta wey xadiid kale waajabat buu cabirahay qofka shafaacada nabiga ayaa ku degaysa calayhi salaatu wasalaam saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aada buu u fadli badan yahay waxaa fadligiisa ka mid ahaa qofka nabiga saligiisa ka taga inuu yahay qof bakhiil ah wey qofkaasi qof bakhiila inuu yahay oo sharciga islaamku uu sidaas ku sifeeyey wey gabadhii caaisha lii jiray oo zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd wa waxay dhahday kuntu ukhiidu shay-an fi saxar wey waqtiga saxarka ama aroorti ah ayaan marad shay tolanahayay dhahday cirbad baan shay ku tolanahay wey fadallat ilibra ama fasaqadat ilibra markaasa waxay dhahday waxa iga dhacay wixii cirbadii aan wax ku tolanahay ayaa iga dhacday wey wadafi asiraaji wey fawnistina waa iga damta wey waxbaan ujeedi waay baasha waaway marka cirbad wax la heli kara maan habeenkii markaasa waxay dhahday fadakala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay guriga soo galay fa adaa albaytu min nuurihi sala allahu calayhi wasalam markaasaa gurigii nabiga nuurkiisii ayuu la iftina wey markaasaa waxaa dhahday wajadtu alibra cirbadiina waa helay wey cirbadii markaan helay oo iftiinka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan cirbadaas ku helay waxaan idhi maa adwaa wajhaka yaa rasuul allahi wey rasuulka ilaahay wejigaaga maxaa iftiin badiyey alla wejigaaga iftiin badana markaasu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waylun liman lam yaraani wey liman laa yaraani yowma alqiyaama wey waxaa waadi naareed iyo khasaara u sugnaatay qofkan qiyaamaha wejigaas iftiinka badane aan arkin oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka hoojiyo nabi maxamed warjigiisa ayuu u sugnaatay wey halaag wey markaasaa waxaan dhahday dhahday caaisho yaa waaye rasuulka ilaahay oo axadkaas aan wejigaa sharafta la qiyaamaha ilaahay ka hoojina aan arkin wey markaasu wuxuu nabigu albakhiil bakhiilka qofka lagu magacaabo wey bakhiilku qofka aan u naqaano hadda xoolaha aan bixin kuma tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam bakhiilku waa qofka ka bakhiila nabi maxamed inta agtiisa lagu xuso inuu ku saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam man dukirtu cindahu walam yusalli calayhi nabi waa qof agtiisa laygu xuso magacayo lagu sheego oo saligayga ka bakhiilo nabiga calayhi salaatu wasalaam
marka waxaad dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa faa'iidada uu leeyahay iyo fadliga ilaahay subxaanahu watacaala u yeelay. Dadkii hore akhyaartii hore haddaan xabad iyo laba ka soo qaato oo salliga nabiga badi jiray calayhi salaatu wasalaam, al-ikhaar min asalaati cala nabi sala allahu calayhi wasalam, salliga nabiga in la badiyo. Culimmadu waxay ku sheegaan qofka waxaa la yidhi mu'minka ah salliga nabiga maalintii intii la rabo inuu uusan ka yarayn ka nuqsaamin intuu rabo u geysisan kara, maxaa yeelay nabiga salligiisoo la badiyo waxaa imaanaysa inaa aakhira dadka nabiga uga dhawaata calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiidka nabigu ku yidhi awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan, wey aniga dadka midka iigu habboon aakhiro aqrabukum innii majlisan, xadiidka waa qofka aakhira iigu dhowaanta badan xagga majliska oo qofka iigu salliga badan nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga igu salliyo. Marka qof walba intuu badsado ayuu nabi maxamed u dhowaanayaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa weeye salliga nabiga culimmadu waxay ku sheegeen qofkii maantii inta ugu yar oo la rabo inuusan ka yarayn, qofkii iska daciif ah waa inuu 300 ugu yaraan usa salliga nabiga ka yarayn calayhi salaatu wasalaam, kulla yowm maalin kaste inuusa 300 ka yaraan. Salliga nabiga fawaa'id badan buu leeyahay fi dunyaa wal aakhira. Wey akhyaartii hore nin raggii hore culimmada ka mid ah ayaa waxaa laga wariyey ra'aytu rajulan baa arkuu yidhi yukthiru salaata calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii mawaaqif alxaji, waxaan arkuu yidhi nin xajki baan joognaa. Marka wuxuu yidhi xajki mawaaqiftiisa o dhan hadduu kacbada waafayo hadduu meel kala tago nabiga salligiisu iska wada calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan wuxuu yidhi waan weydiiyey yidhi, markaasaan waxaa idhuu yidhi lima laa tashtaqilu biducaai lmathuur, wey war ducooyinkii iyo khayrkii kala soo arooray maxaad ugu mashquuli la'dahaa inuu salliga nabiga maxaad ku aragtay ya salliga nabiga waa fadli badan, laakiin waxaa yidhi maxaa khasaaisaa ku aragtay. Markaasu wuxuu yidhi khasaaistii waxay iga tilmaan waxaa ka mid ah aniga iyo wuxuu yidhi aabbahay ayaan maalin maalmaha ka mid a wuxuu xajka usoo raacnooy. Markaan wuxuu yidhi meel basraliyaan soo marayno ayaa aabbahay geeridii u timid wey, markaasuu aabbe iga dhintay. Markii wuxuu yidhi meeshii aan aabbe meydkii aan dul joogo oo aan camaar aan joogo aad aan u tiraayado waxay la xabaalaan la ahay baa wuxuu yidhi xoogaa gabaanya ay qabatay wey, intaas gabaanyada ay qabaan ka hor horta baa karfan usoo gado aan karfanay. Markii aan kafaray ka bacdi waxaan arkuu yidhi wejigiisii baan fiiriyey aabbe faidaa wajhu waa ka'annahu suuratu ximaar wey, aabbo wejigiisii markaan fiiriyey wejigi weji dameer buu ekaaday wejigii suuradiisa dhan baa la bedelay wey. Markaasi aanad u tiraanyooday anoo wixii meesha iska fadhiyaa xoogaa uma aakhadani sinatun baa iqabatay wey, gabaanya xoogaa iqabatay yidhi. Markaan gabaanya iqabatay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan wuxuu yidhi ayaan ru'yadii ku arkay wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan ru'yadii ku arkay oo wuxuu yidhi nabigu intuu isoo dhaafay ayuu aabbo wejigiisaas gacanta u mariyey, markaasu wejigiisa sidii u iftiin u yidhi uu ahaa si kasii qurxoon wey. Marka waan weydiiyey waxaan yidhi aabbahay maxaa ku dhacay yaa rasuulallaahi, wuxuu yidhi innahu kaana ya'kulu riba, kaan aabbaha ribada waxaa la yidhahdo xaaraamta sharciga ku ah oo dunuubta kabaa'irtaa ka mid a ayuu cuni jiray wey, laakiin walaakinahu kaana yusallii calaya kulla laylatin cinda nawmihi 100 marra, laakiin wuxuu yidhi maalin kasta habeen kasta markuu seexanayo hurdada agtida ayuu 100 jeer anay ugu salli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa markii arrintaas ku dhacday ayaan ilaahay subxaanahu watacaala uga shafeecay, ilaahayna waa iga shafeeca aqbalooy. Marka saasaa waxaan go'aansaday maantaas kabacdi inaanan nabiga salligiisa ka tegin calayhi salaatu wasalaam, fii kulli mawqif meel kastoo aan imaado inaan nabiga salligiisa badiyo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa akhyaartii hore fawaa'idda ay ka sheegtay waxaa ka mid ah kaana bacdu saalixiina jacala calaa nafsihi cadadan macluuman min asalaati cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, dadka sulaxada ah nin ka mid ahaa ayuu wuxuu samayn jiraa la yidhi cadad macluum ah oo salliga nabiga ayuu naftiisa u ratay wey, waqti walba uu seexan rabo ayuu salliga nabiga cadad macluum ah isaga markaasi uu qadartay ayuu nabigu ku salli jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeenada ka mid a wuxuu yidhi ayaan wuxuu yidhi fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay ayaan arkay fadakala calaya albayt, gurigii usoo galo yidhi faadaa albaytu min nuurihi wey, markaasa gurigii nabiga iftiinkiisa iyo la nuuray wey. Markuu guriga in nabiga iftiinkiisa la nuuray wuxuu yidhi nabigu haati famaka alladii kaana yuktiru salaata calayhi, idhiib afkaaga
oo saligayga badi jiray uqabiluhu oo dhunkoonahaya wey. markaasaan wuxuu yidhi fastaxyaytu waa xishooday xoogaa nabigan ka xishooday calayhi salaatu wasalaam. haddii ru'yada nabiguna waa xaq, yaa man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii xaqa, qofkii hurdada igu arkay wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam si dhab ayuu ii arkay wey. faina shaydaana laa yatamathalu bi, shaydaanku aniga iskuma soo kay suureeyo axad kale waa suurtagal in soo suuray, laakiin nabi maxamed shaydaanku waa ka macsuum, iskuma suuray karo. markaas wuxuu yidhi kaalay afkayga dhunkoode. markaasaa wuxuu yihi ka xishooday xoogaa afkayga ayaa nabiga inaan u dhiibo afkiisa ayaan ka xishooday yidhi. faadartu ilaa khadyi, markaasaa dhabankayga u dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. faqabalanii waa idhunkoodu yidhi, wa kuntu ajidu riixa famihi sala allahu calayhi wasalam naxwa thamaaniyati ayaam buy. nebi maxamed afkiisa calayhi salaatu wasalaam caraftii kaliya daankay iga soo raacday sideed beri naxwigeed ayay daankayga kasoo dhadhamaysu yidhi. marka macnaha caraftii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga dareemayo. marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa fawaa'id badan buu leeyahay, bishaaraad badan iyo khayraad badanna waa leeyahay. fawaa'iddiisa insha allahu tacaala waa qaybta noo xigta noqonaysaa. taasaan kusoo gaabinaya. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.